lagugu dayday ha soo dhicina adu mithaalkaaga haw dadkii muslimiinta dunida waxay ku furteen hore meel kasto ay maadaan isaga isu arkayeen ninkii dunida hoggaaminayay inuu yahay waayo wixyigi xagga alle ka yimid buu sidaa wixii la yidhi basharka baa lagu hoggaamiyo isku dar maca jaamacaadka professorada jooga iyo aqoonyahanadoodii wuxoodoo dhan xaggaaga dambe ka eeg waayo ilaahay baa qur-aanka ku leh afaman yaclamu annama unzila ilayk afaman yaclamu annama unzila ilayk ka garanaya baa ilaahay yidhi waxa adiga lagugu soo dejiyey xagga alle lagaga soo dejiyay inay xaq yihiin miyuu la mid yahay maxay kaman huwa acma ku indhala waa qofkii tawxiid waaye islaamnimo waaye indhala-aan buu la mid yihi indhala-aan buu gudayaa gudcur haddaad qof indhala tidhahdo usha ii qabo ka waran nin indhala haddaad tidhahdo waniyo anigu waa ku dabagelayaayo usha ii qabo yacni waa dad oo dhan baa kula yaabaya waayo adigii baa indhihii qaba haddana waxaad rabtaa inuu usha kuu qabto mid indhalay